odayaasha wax garadka aqoonyahanada iyo dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolkani awdal ayaa mar ay warbaahinta boorama ugu warramayeen waxay madaxweynaha soomaalilan ugu baaqeen in laga noqdo guri uu lahaa gaashaan la sare xasan caqli oo ay sheegeen in maxkamadda sare ee soomaalilan u xukuntay cid kale odayaashani waxgaradkani iyo sidoo kale dhallinyaradani iyagu arrimahaasi ka warramayana waxay yidhaahdeen halkani subaxan bisha oo ah labaatankii bishii labaad waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon kaga hadlaano talii jananka iyagii annaga janan buu nooha xasan caqli cali waa jananka soomaalilan aan ku lahayn bahayd janankii oo halkaasi curyaana maanta oo gurigiisii lagu soo doontay waxalla wax noo hadhiba ma jiro xukuumadda jamhuuriyadda soomaalilan gaar ahaanna xukun ka soo baxay garsoorka soomaalilan heer gobol heer qaran ilaa maxkamadda sare kaasoo aan u aragnay annagu inuu yahay sifo sharci darro kayro sharciya waxaana ka hadlaynaa guriga aan hortaaganahay waxaa gurigaa laga iibiyey ee gaashaanla sare xasan caqli cali waxa uu ku iibsaday sifo sharciya waan hortaaganahay imiga guriga kirada isagaa qaata isagaa mulkiilihiya kii ka iibiyey iyo ku kalo oo anaan garan ba layidhi way ku dacweeyeen waxaa laga soo saaray baa yidhi go'aan go'aankaa anigu maanaan joogin mana ogin guriga aan ka hadlanno waxa weeye dokumentiskiisi oo caddaanhi kii hantiilaha hore uu lahaa iyo ka dambaba waa kaasoo sharcigiisi taasi waxa weeye waa 17 sano ka hor wey markaanu weydiinay intaa maxaad qabanaysaana nina waxay yidhahan annagu xilligaan doonna aanu nimaadnee mujaahidiin baan nahay maxkamadana waxba naga qaadi maayaan waana noo xukumi uun maanu sanad maanu 100 sano maqnaanna bay nagu yidhahdeen af kaleba nagumay odhanba annaguna waxaan leenahay annagu mujaahidiin garan mayna waddanka soomaalilan haddii sharcigiisu aanu shaqaynayn dee qooli uun baa shaqayni waxaan uu sheeganaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse bixi cabdi arrinta gurigaasi haddii la leeyahay maxkamad baa soo xukuntay sifo aan sharci ahayn baa wax lagu soo xukumay waxaan uu sheegaynaa haddii ay halkaa yimaadaan cidda waxba aan soo xukunay lihii ee sifaha sharci darrada wax ku soo xukuntay halkaa hadday yimaadaan dhiig baa yaalla waan anna ku leenahay halkan u soo baxnay anugu horta waxna maaqiya waxna ma qoro laakiin gurigu wuxuu iibsan yahay sidaan qabno muddo 17 sano sidaa awgeed arrinkan si kaluu imiga annaga noogu muuqdaayo maxkamaddan xukutay iyo ciddan haysataa dilka xasan inay soo wada abaabuleen baaban u arkaynaa annagu dee allahuma salli calaa sayidina mawlanaa maxamed halkan anigu war badan odhan maayo haddii gurigaa muxuu ahaa xasan aqli maanta muxuu ahaa siduu yahay loo fulin waayo annagu rag iyo dumar waan hubaysan nahay maadaama aanu hubaysan nahay rag iyo dumar qoriga sida loo ridana waa naqaanaa annagu way taqaan dowladda soomaalilan siduu u dhintay iyo siduu u nool yahay intaba way taqaanaa waxaan rumaysanaynaa xasan aqli siduu mudan yahay iyo sida maanta la soo sheegay in dowladda soomaalilan u soo xukuntay cid baatil ku socota waana lagu kala dambeeyaa sida iibkuna saasun buu yahay iibkana waa lagu kala horeeyaa waana lagu kala dambeeyaa waxa weeyaan hantidan maanta lagu marmayo waxa weeyaan annagaa iibinay waxa weeyaan waana hantidayagii waana hantigayagii sharcigeedii iyo nidaamkii dowligaha wax walba u dhan yahay waxaa ciddii aan ka iibinayna sharcigeedu waa u dhan yahay galay oo maxkamadda jooga inaan hortiisa ku odhanayo marka sargaalkan guriga isaga iskale sharci baan kaga iibinay isna sharci buu nagaga iibsaday aabbahay sharci buu ku iibsaday dee intaa wixii ka dambaysa waa hal laystilo waxaan u sheegaya taliyaha ciidanka ee baanduulaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan u dhaawacmay ciidanka qaranka u dhaawacmay aad maantana tahay xaq ayay kuii hoos u eegi lahaa markaas waxaan codsanayaa in buug la eego faylkayga la eego xaq miya mase waa xaq darro ya meesha ku jirta midda kale haddii la dhacayo saliya ciidanka qaranka madaxweynaha intaasoo dhan idinka iyo maxkamadda sare weliba maxkamadda sare waan ogeysiinaya oo u sheegayna arrintedaasi si fiican loo eego oo hoos loo eego